مشروعاً اللي قد سيسوق وقوين قبل كيران أيها ميدا إيقا عنك قيسان إيسا دولة فدرال كسوماليا مامالك قبل كيران تاقير دقالان كهلا يا دولة بريتين أيها ماانتا لدك حدق أيها عفادة بوندوين مغالا دبلدوين وغورين تيال كاسو عكا اللي قدومي عفادة بوندوين شاتي يوديال كقيب غلاي دك حدق سوقاني sidoo kale halkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne macalin Qalaafow duqa magaalada Umar Baadi maraya sameelaha Baladweyne uu weynay oo calaf u yeelay taafada Baladweyne aan xarajeer ya insha Allah taala kursi wadirnimada leh ugu faa'iideysto ilaa ka dhigo suuqan waa suuq caalami ah oo suuq duro todobaatan iyo saddex qol oo mataqaana ay sheeg oo ganacsiga kala duwan ah mas-uuliyiisa wata meesha wuxuu wataa biyihii oo mataqaana laba taangi oo water ah wuxuu kala wataa ii sheeg generatorkiisa aan damaynin 24 saac ayaa laga heli doonaa ayagaa wada muxuu ahay wax fara badan ka faa'iidi doonaa degmadaani dadka reer Baadweyne in gacmaha isqabsadaan haddii ay yihiin shacuubta kala duwan maamulka degmada ee gobolka iyo maxaa ahay bulshada qaybaha kala duwan ina gacmaha la isqabsado ka faa'iideysan fursad walba loo timaado ina ka faa'iideysan la rabo waa faa'iido in fara badan halaga faa'iideysto halala kaalmeeyo wax walba oo yimaado haloo dhigta saxan si ay noo soo dhacaan faa'iido ay leedahay waqti ma gaabin yahay aad u mahadsantahay soo dhaafay boolis boos xilka gudoomiyaha gobolka Kiiraan ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maxamed ibraahin abdullah عثمان هذا عريس تي في عالمي كصومالي شانل بلد